dhalinyaro maanta anigana sharaf iyo karaamo weyn ay ii tahay inaan meeshan idinkugu imaado fursad isku maynaan helin intii xamar la joogo muddadeedu aad u gaabneyd laakiin halkaanaan fursad isu helnay inaan idin soo daba kacoon halkan imaado runtii dagaal haddii la galo waa la kala bartaa dadka madaxdaa la kala bartaa saraakiishaa la kala bartaa askartaa la kala bartaa dhammaan dadka waa la bartaa qof walbana doorka uu qaato maalintaas ay maalinta adag ay ahayd maalinta fiican oo nabaddu ay jirto nin kasta ahi waa fiican yahay waa xarago yaqaana waa faani yaqaana waa muxuu ka aradaa meel kasta waa ka soo bixi karaa laakiin maalinta ay xaaji adkaato oo ay maxaanku yidhaahdaa howluhu adkaadaan maalintaas ninka ka soo baxa hawsha ee si fiican uga soo baxa waa ninkaas ogowba ogow dhimasho waa maalintii alla qoray alla dhintaa dhinta ee ma dhinto muxuu ahay xabada meel xabadalahu tegey iyo meelaan xabadalahayn uu joogay muxuu ahay ma disho dadka ajasha maalintii ilaahay kuu qoray adigoo xabiibiya maalintaasaa dhimanaysaa dhaafi maysid ama sariirtaada ku duldhimo ama maxaanku yidhaahdaa madfac ha kugu dhaco ama xabad caadi ha kugu dhacdo ama malaariya ha ku disho maalintaas unbaad dhimanaysaa ka hor dhima maysid laakiin intaad nooshahay inaad cizi iyo karaamo ku nooshahay oo aad maxaanku yidhaha karaamo darro aanay ka dhicin dhallinyaro ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed asoo keligiis ah oo kaashanaya un dadka soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaan dagaal soo bilownay muddo sanad ka hor ah dagaalkaas uu soo bilaabay maalintaas waa la qusqus lahay dad badan waxay lahaayeen hadday iska soo noqon doonaan ma igaan meel tegayo oo dadka naga waxaa loo sheegay war waa idinka soo tegayaan hadday idinka soo tegayaane muxuu ahay waxba yaanay muxuu ahay idin waxaynin annagoo intaan ka tiro yar idinku aadan qayb ka ahayn dhallinyaro kaloo idinla walaalihiin oo meesha idinkaga soo horreysay ay joogaan tiradoodu aad u yar tahay qalabka ay haystaan uu aad u yar yahay ayaa amisoonoo yaabanoo lahaye meeshaana idin joogaynaahe socda ayay halkaa ka soo dhaqaaqeen waa yimaadeen berigaas amison annagu kumaanaan qanci karin soomaaliyanahay waa dagaalan u soconaaye nala gala oo waxay noo arkaayeen dad aan dagaalku dhab ka ahayn oo aan meelna u soconin laakiin hadda maanta way fahmeen inaan dagaalku dhab naga yahay annaan wax qabsan karno annagu waqti ma qabno dalku waa dalkeenni cid aan u fadhina meel oo aan sugayno oo dowladdiiyo xoog laho wax walba u dhammaystiran yihiin oo kartoon ku jirto iyadoo wadabaaka ku jirto noo keenaysaa ma jirin gacnaheennaan shalay dowladda ku duminay aabbayaashiin aniga ilaa cimrigiisii inaan waagaas joogo welina noolahay gacmahanaga qof nagu kaalmaysay dowlad duminta ma jirin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay dowlad dhisiddana qof nagu kaalmay karto waa la helaa laakiin qof noo dhisi karto dowladda heli maayo shalay dowladda annagaa duminay maantana annagaa dhisayno dowlad dalkan kama hana qaadi karto kamana dhismi karto inta nimankaas khawaarijta ay joogaan dalka afarta da' dalka dadka diinta iyo dowladda afartaba nimankaasaa aad dabar inta ku xiray yaa meel la fadhiistay diinta waad aragteen wax kale iska daayay dugsi qur-aanadii xataa waa xireen meelaha ay muddo dheer joogeen dugsi qur-aankii xataa waa xireen wax kale iyo barasho kale iyo aqoon kale iyo iska dhaaf nolosha kaleo ay dadkeenna ku noolaayeen muddadii dheereedna waad arkayseen waanaad ogeydeen waad soo aragteen meelaha degaanada waa tagteen horumarka ka jiro wax la'aanta maxaanku yidhahdaa kun sano ka hor sidii dadkeennu ay baadiyaha ugu noolaa jireen maantana ugu nool yihiin qarniga 21aad waxaana u sababa waa nimankaas cadowga ah ee maxaanku yidhaha ummadda intaas haysta dhallinyaro waxaan rabnaa dalkeenna iyo dadkeenna inaan meeshaas ka keenno idinku duruufihii aad ku soo korteen ood ku soo barbaarteen oo aad ku noolaateen ood wax ku barateen carruurta aad dhalaysaan ka duwan duruuftaas duruuf ka duwan inay ku noolaato oo ay ku barbaarto oo ay wax ku barataan rabnaa cabsidu waxba noo tari mayso cabsidu waxyaabaha ugu horreeya fashilka keenay tahay qofku hadduu cabsado ma aha xabadda keliya lagama cabsadee dadaa go'aan inay gaaraan cabsanayo dadaa meel inay tagaan ka cabsanayo dadaa maxaanku yidhahdaa inay runta sheegaan ka cabsanayo dadaa qof walba cabsi
انت بقى كلمه اد امن سنت اني صحت هاي اد كنت هاجنت هاي عبسيده وحبه مكو معلن سو كفشلين الى واكو عريامني واحتر كاغي هوس ودغي هو ها يا بين يا محان كيرا دا وحان معنى لهين انت ciidamada lagu soo dhaxdaadiyo in waan ogahay inay ku xun xun oo Soomaali ah oo ka arkay inay fashilku inuu ayuu guul yahay waa nacsi ileena fashilku qof Soomaali oo adduunka korkeeda saaran ama New York ha joogo ama maxan ku raadaa maxaas ha joogey ma jirto qof Soomaali oo maanta shabaab in lagu fashil ma ama shabaab guuleysta maslaxad ku qabto mar nacsinima waa halkeed garasho waa halkiis aan kala garan ba wixii saxda ay wixii qalad ka ah maan gaab waa halkiisa laakin maashda shabaab guul darasho guul shabaab maanta qof ay maslaxad u tahay oo ka macaashayahay ma jiro laakin xaqee loo noqdaa aad noqotide aan wada noqono dhamaanteen xamar aan isugu tagne ma ku amaan helayna ma ku noolaanayna nolosha kale iyo heybada iyo sharafta hadii laga soo taga xataa amaan aan ku kalsoonahay oo aan ku ledi karno la seexa karno ma ku haysanaa xamar haddaan isugu tagno dhammaanteen jawaabtu waa maya kuma haysano horan ogumaanaan haysanin haddana kuma haysano kumana helin hadda maanta xamar dadku waa ammaantamaano waa fiican tahay xamar oo sidii hore waa dhaantay waxay ku dhaantay waa adinka xamar waxay sidii hore ku dhaantay waa adinka la'aana nimanka xamar qarxida waaweyn oo qarxi soobo kala keeni jiray maanta ma keeni karaan kow waay horta waa mashquulsan yihiin oo adigaaba mashquuliyey baqay ku jiraan waa niman baqasho ku jiro oo cararaya firaaqo uma helaan waqtina uma haystaan labo kuwa adinka oo kale ahaa u taagan albaabada xamar laga soo galay banaankeedoo dhan oo hortaagan oo maxaa fashilinaya oo meesha ku celinaya oo aanay soo mari karin marka dhallinyaro waxaan rabaa maanta waa maalin naftaada adiga iyo nafta ninka xamar jooga ee daarta dheer ee maxaan ku raabaa apartmentiga inta kireystay ku dhex jira ee ku nool isku mid waay meeqa naga dhimato aan dagaal ku dhiman maalin walba inta dagaalka nooga dhimato waxaa ka badan inta caadi nooga dhimata ka badan haddii la soo tirkoobo caadi malaria dishay kansara ku dhacay maxaan ku raadaa beerkoo beelay maxaan ku raadaa stroga ku dhacay oo lug iyo gacanaha dhacday kabacdina waa dhintay saaruun shilow galay waxa la leeyahay oo dhan ayaa boqolkiiba boqol ka badan inta frontiga ayagoo dagaalamaya ku dhimanaysa ama ku dhaawacmaysa waxaan rabaa dhallinyaro waa guulaysanay meesha aan joogno iyo meeshii laga soo bilaabo bal eeg inta u dhexaysa beledweyne iyo inta ama muxuu ahaa meesha ilaa bacda oo u dhexaysa beledweyne iyo matabaan u dhexaysa laga soo bilaabo ilaa meeshaan wiilal saaxiibadiina walaalihiina reerkiina ayaa intaa soo waday oo aan ilaahay aan haysanin maanta qalabkaan aad haysataan bacda ninkii lug ka soo bilaabay bacda tuulada aad ninkii lug ka soo bilaabay aadan yabaal oo ku yimid oo ku tegay asoo qalabka uu sito dhan weliba garabka ku sita baabuur ay jidka manbar ka soo qafaashaan biyaha iyo waxa ay ku doonto soo saarta laakiin nimanka gorgoreelyo aad aragteen qoryaha waaweyn oo ay wadaan culayska badan garabka ayaga ka mid ahaay garabka ayagoo u saaran yahay meesha inta kasoo lugayaana meesha ku yimaadeen maanta intii hore waa dhaana waa ka qalab badannahay waa ka tiro badannahay dabcan waana ka tayo badannahay kaalmada cirka aan haysano maantaase maanaan haysan qalabkan maanta aan haysano cusub maanaan haysan aad iyo aad ayaa duruufeen laakiin maxaan haysanay niyadaan hayna niyad maantana weli niyaddii waa haynaa maanaan niyad jibin cadowga uhiilintiisu dimuqraadiyad ma gasho marka dhallinyaro guul iyo khayraad idiin rajaynayaa meel kastoo aad joogtaan sidaanu kala idin soo daba kaceenna xafiisyo air condition intaan iska fariisanno orda adiga dagaalka aada idin malihin waa idin dala soconaa maalin walba inta la idiin sheego kala la ii sheega baabuur qaraxaa jidka kugu jiro waa lagu sumaynaa helikobterka asaaran tahay muxuu ahay zuuyaa loo diyaariyo waa la soo ridaa ha isku bixin ha ka dhicin ha yeelin maalin walba intaasaa la fariintii ugu dambeysa xalal ii soo dira haddaad aragto waad yaabaysaa hadda anigana intaa idiin sheega waa iga dhab
شباب إن أنا أدير كرنا آمن سنة أنت قدرتي إذا الله ما أنتوا يقر إن أنت أيوة كل مين لأن إلهي سبحانه وتعالى أيديه قرآنك وكل سما لما شد هذا ساعدنا الله مسوا هر مرينا أيوة ساعدنا دبلور لك مايو إيك إلهي يري ساعدنا الله سوا هر مرينا مايو لما شد هذا ساعدنا دبلور لك مايو ما أنت اللي قو قر إن أنت ما تو ما أنت أصدق ماني حالة ده دون تكسونا ويلش نقد أنت شهادة واي وأكو شهيدين تاهو رسم جاء الله هو أو إلهي أيدي القرآن كأكو عدي واي كو نرسو هرجيدا إله عدي إني يهين كو أنا الجنة إيه أكتيد مالي كنت على أنتين الله أكتي سر عن حريص كويس خوارج مكليرة خوارج خارج عن الدين يا وام حدين تو كبا حيوان دين تبنان كده دين تو بنان كجوجا واي خوارج معنيه دلني يرو أذكى ودد سحدا كتاعن، أذكى إلهي ودد يس كتاعن، أذكى تيس أمال النمذ كتاعن، أذكى عرضين إشرفتين يكرامدين يقوى دتكين إن قر لا قادو، أذكى كتاعن، وحيابه إن لورد إنتو أو لورد دعالمو أو إلهي جدي أو يروى لورد دعالم كراوان لورد مكرا يكمله، شرفت هذا كرامد هذا، دين تاد. dadkaaga cirdigaaga ilmahaaga waalidkaaga hooyada dadkaaga waxa loo dhintay kamid yihiin oo diintuna ay ogoshay ilaahayna oo dadka farayba dayusnimo ilaahay dadka ma farin dayusnimo ilaahay dadka ma farin dadka dhiranaan ay ku dhiran yihiin waxa saxda waxa aad ku taagantay boqolkiiba boqol wixii saxda ahay waa wixii saxda ahay oo alla raali ka ahay أنا أقول عن رالي دولة دينه إن الشعب كسومالي إنه رالي كاو ما أنت ملك ستاعية أنت سوحة إيدر دل يرو لا يسكدر سلام مايو دتكو دتك قابها عدو أنا صوب النينين إيهور تاعن ولي أديكوا دوجو رسالة ماشان ما أنت أفرد دان أنا أسيد أقعدان أديار أتين لم يتمنى خم دون إلى إنك كي أيده عدو قلور تاعي أنت صوب حي قرب يسكر بصارتي حمرتني أما قرر دحكو قطي أما دحكو قطي إسلام مدن قوم إنسان إلى إذن كس ما أنت ساعد أصلا إلى هذا إني من سراكيلة أي حر حرن أو شر اللي حر حري قار كان ساكا اللي حري دم بأي جيستين أنا اللي حري قانون كم اللي ترجع إذا سبرين من التار وحي كقب محكمة من اللي ترجع وحي سيسون يا لنا يا بنان كل قوم توجني ولا محيري يا شباب ما هن أنا dowladan nahay dowladna waa qaanuun iyo sharci ay ku kala dambeysaa sharciyada loor geeyna sharciyadaas wuxuu ka helaa wuxuu ka helo leeyahay ninki dambile kan dambileen inuu dambileen allo deen wal soo deena ragiinan marka maanta goobii ku haray waa hadda wal soo wadan in badan kamida way soo noqnoqdeen inta kalena xamri ku arursan yihiin ilaahay idinkiis way soo noqon doonaan saraakiish sigara ما ماذا إذا ماذا محيي سركال أسكري حن مجري سركال حن أجري سراكيشو هدي حتى أسكري سركال كسكو دم بأي قلان سركال كان دم بأسكري دم بنا بضن أسكري إنه دم بالآن نقونا يا ماها دو خالد قالوا خالد كيسو ليه لكن أنت سركال هرجو وسركال أمري وأسكري قونا أمر كي قادنا أسكري في عيال سركالك أد الراعي ساي أسكيرك أنت بدو وكل حني لكن مسؤولية وضرات وحل يرا مسؤولية وضرات وحل يرا هنا وصارت دمانتي ومدة أنا قوم مدحوينها جمهورية دا حفيز كي جسوا كحيسي أو مانتي كان تيم حاس بري بريد من مالك سكس حاس كسي هو الرئيس عن ربي إيران تقو أو نسي سعود مسؤولية وضرات واتسوان وصارت كلين waa u kala sareeyna mas'uuliyadda nin walba ninka kale inta uu ka sareeyo ayuuna uu ka mudan yahay dambigeedana uu ka qaadaya ciqaabteedana uu ka mudan yahay laakiin ninna mas'uuliyadda kuma eed la'aanayo nin kasta waa mas'uul wuxuuna mas'uul ka yahay wixii la raaciyay waxa lagu raaciyay naftaada ugu horeyso nafta saaxiibka walaalkaaga dhinacaaga taagana ugu horeyso aa ku xid waxaa ku xiga maxaa qalabka lagu dhiibay yaa ku xiga magac iyo heybada iyo sharafta aad xambaarsan tahay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la leeyahay ayaa kamid ah mas'uuliyadahaas oo dhan
inaad ilaaliso ayay ka rabaan dhalinyaro guul iyo khayr aan idin rajaynaa mar kale waa idinku bogaadina waa idinku ammaana dulqaadka iyo duruufaha adag aad u dulqaadateen duruufo kaloo adagna waa nagu soo wajahan yihiin dagaalu dalku ku jira dalkiinnu waa dal tabar yar dal weyn oo maxaanku yidhahda wax walba haysta maaha laakiin dadkiinna iyo dowladdiinnaba waa idin garab taagan yihiin guul iyo khayr baan idin rajaynayaa ducada iyo allabariga ummadda soomaaliyeed oo dhammaad haysatiin taasaana wax weyn noogu wada fadhida dhammaan dadka soomaaliyeeda idin duceeya masaajiddaa salaadda looga qunuudaa in ilaahay idin gureeyo sujuudda dadku mugay sujuudaana in badanoo dadkeenna ka mida idinkugu duceeyaan ee ilaahay u baryaan inaad guulaysataan waana guulaysanaysaan lanna waxaa ku taagantihiin waddadii saxdeed guul iyo khayraan idiin rajaynaa insha allahu meeshaan meel kasii xaggayso gadaalo hadda aan cadowga ku sheegayn inuu joogo inaan mar kale iyo mar kale ku kulanno oo aan isku aragno ayaan rajaynaa hadii alla yidhaah الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد كو لابا سجا صوماليا هاي صوماليا هاي سرعة إسرائيل تيدن هوشات كجر تانا أقوم يمسن دقال كان هدان كو قولي سنة واح بضان أصدن كسنة الله صور دافي أن قاري وين أن قارينا وقارينا إن شاء الله وقادة شو حيتا من أغان ما شاء الله ما شاء الله قولست أذكر إن شاء الله تعالى صومالينا وإسراعي فعلك إسكو راعي لهيدنا وكو جرتان أفكان وكاد أذين قلبي قروا أذكو جرتا فعلك وكو درينا ديال اللي يرى صومالي وإسراعي ومدوبي إن شاء الله تعالى دولة حوق بدن ودل كان ويقانا قبل كان جيسك أفريكا إيا أفريكان والاقي يقان دل كان تاريخه وليه ولما من التريق صومالي مقعو ليه ويلال أذكو كلاها بيرو وأما قشن صومال حالانا ما يشعر لغو مقعاب ننك حلانة اللي يراني محمد عبد الله حلانة اللي يراني حلانة أسكري صومالية وعيدن كحوق دل كتر سنوها قوابا انت الدقال لغو قلي وآدي آد لغو قلي وعادو كسو حوق يستي ايا ديب لو صور ريحي مركي ميشي كسو بحين ديب صور بحين ايا وحو أركي عالم كيو ميشي كتاقين ولغي سو كالتاقين كيليجيس كيليجيس او نقضي كلجيسا ونقضي عالن كل صفر أصور ده وعالن كل وذو كاني وادنت أصور ده يا عدو جبر ما عدو جبر ما أصور ده أيو دنت ما قام مالن تاس دمتي دجال كاسكو دمتي بغلال صومالي أو أدو فربنا يا مقعود اللي جي قانا قفنا حلنا اللي جي قان محمد عبد الله حلنا اللي جي قان قف كلا اللي جمي قان وحلو جي قانا wixii dadku ay sameynayo dhan wax ka dheeri uu sameeyey waa la soo wada cararay nin walba naftii xoogaa uu yidhi nafta badbaadi waa baxay asaa noqday keligiis cadowgiio soo socdo meeshu ku soo socdo ku soo dhow oo maxaan kura food usoo xabada riday ku dhex cararo ku noqday calankii soo dejiyey uu soo duduubo soo qaaday soo noqodka xabadaa ku dhacay xabadaa ku dhacay dhowra asoo tacbaan uu kusoo dhex dhacay maxaa waaye ciidankiisii waa ku dhex dhintay ilaa iyo maanta magaciisii sidaasuu u jiraa saas u jira waana la hubaa xalane maantaas inuu dhimalahay waa la hubaa haddaanu ficilkaas suubi lahayn xataa waa dhimalahay waa la hubaa ma noolaa lahayn marka muxuu ahaay ajashu waa taas laakiin waxaan qabnaa khiyaaraan leenahay khiyaaraan leenahay weli saan u dhimanayno saan u dhimanayno weli khiyaar ah waa leenahay wixii dee shil ah shil lama filaan ah qofka ku dhanta waa gooni laakiin qofkii kaloo nool oo weliba duruufa uu ka dagaalamo ay haysato ee dagaalami waayahay sidii loo dhimo lahaa ma dooran
لكن نكا سوى فرنتي كجرا حبد الرديو اي حبد كود عليا دنتي مالك في عنو كود مالها نمجرته سيدي اللورد مالها يوفي عنا الناس دوني يرو مركله مركله رياضه اتكود واقي سينا رجينينا قوة دبوبة إن النقدان إلهي إذن كيس وأنا دبوبة يا نهدي قال لي راه ودبوبة يا أنت أذيك الجوكتان على كبلوج محوها هاي قعنت محوها قربك بلحدة أو إذا كوي حرية ودبوبة سان رياضة سدي قال لي راه ودبوبة سان رجع قاركيس أم جدايو على كلبضة قرب خدك سدي شرف وهاي شرف هاد لدين ومدة صوماليات أستانت سوت بعديها مركان جو من حولها وسنتجر مسوما سمد الرير هبل وليها نفكان نفكان يا اللي يرادا سوما سمد نواتس سمد نواتس تاس مركي لارك سومالي يا اللي سمد نواتس ما الدنيا يشرك ما لها ممكن تقنو ماشى على كي يلا في السنة على كين حقك موضة ماشى سيد أن تقنا سمد عن لين هاي واحد أنا عيد كل عنا ما أقولنا كرنو inu ciid ku dhacmo ogola karo adu waa aragtan calama baasoon la garanay oo macna lahayn ninkaas nimankaas khawaarijta ah see looga aqbala diin iyo muslimnimo iyo inuu xeerada islaamka ku jiro ninka ay ka suurowdo inta soo maleeyay go'aan soo gaaray kun qof oo Soomaali inuu diro hal daqiiqo hal daqiiqo buk hanti iska dhaaf ayda ma sheegid ma lahayn dadka aan dagaalka kula jirnaa waa dadkaas naxariis ma leh qaraabo ma leh qabiil ma leh jufo ma leh arxan ma leh la dhalasho xataa ma leh la dhalasho ma leh kan kula dhashay cudurkaas hadduu ku dhaco maskaxdu galaa cudurkaas hadduu ku dhaco aduu kaa bilaaba aduu ku dilaa aduu ku dilaa kow maskaxdiisii la qaatay waa la khalday hadday soo noqdaan haddaan qabanno ayagoo nool ma dilayno ogaada waa ka ballan ayagoo nool haddaan qabanno ma dilayno waa daaweynaynaa madax muuqday midi saawira lagama quustaa la yiri waa daaweynaynaa cudurka la geliyey ee viruska ah ee maskaxda looga dhaqay ayaan ka saareynaa mujtamac inuu dib ugu soo noqdo wiil soomaaliyeed waaye waana anfaca waalidkiisu anfaca dadkiisu anfaca caruur hadduu leeyahay caruurtiisu anfaca marka dambena soomaaliya anfaca لكن وحان هو بنينا عضو كي انو كبح او كبك سوي مركا ايغا وحا ايسو بيانو دان انك دور سنو ايغا عدد كسوحن او ديلا ايغا عدد كبح ديلا ايغا عدد كشرامد كرامد اشرفت كقادة انا قولنا انا فعل كاسلان نماذا ماها هدو اسديبو او قرغ مال ديگو والا قبنا والا سوو ده خرافات كي او امي سنان انو مال ديگان كرمنا ايضاً oo iska saaro oo meel dhigo annaguna aan ku saacidno inuu iska saaro meel dhigo marka dhalinyaro aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waa guulaysanay ilaahay idinkiis in diyaar noo dhiman inta yaroo noo dhimanna ilaahay idinkiis waa guulaysanaynaa guul iyo khayraad idiin rajaynaa guulaysa dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu